السلام عليكم ورحمة الله. من أنا وضو صعدان صليح لي دبا المجرو تدك مواطنين تاع الصومالي ذا كل الكذا يفرمين تدك الصومالي ذا كل الكذا كن حلو قبة هي وحلو قبة هي هاي أوكليها إن أي سمر موتيان وايو أيجا ديجان كلا عد ديجان ككل مترتو إل معناها دات كان كلبا يول يول يال كيرير يول يول كيجاية يال يول كيجينا إن أرنتن ما ملك أطلع إن حاليا غسك يلبك اللي قد أيو إسلام ولا إل ما هذا الشقبس حوي إل إذا ما ليس ده أردنا إل أنت من اللي قال ده أيو هل مت هل قد أيو هاد سنتا عندها أيام دات كورون مركي دل قادو المركة حبضو عند مالي مدي الشكر داي وحاوي عرنتان هورتا كو ماشي الشقاضو المقالة ذا وحا مامولا مامولك مقالة ذا كونسلكا وحاوي مقالة ذا كونسلكا هاسحو كونسل كواسحو انتي دبوة دبك جوجه ما اهيني كل كي حبضو دادك واسلايو اني لده حرطة ماه وحاوي ان بوليس كدن بكوردك ايو قيبت اللي يلاه كونسل كمقالة حافظها قبلها حكومة حافظ كيست واحد كتير انو وقالوي ما اهدل يرتو اني قلدو كل ما تو حبت إن اللي سكره له ماها إذا كم لو ترجع ما قرنا يميل لك صعد يميل لك صعته وحوي بوسنة اللي من عن أمارة أو بوسنة واحد ربان إلى لف إلتمتان والحبت كده حد متان هلف إلتمينا هلف إلتمينا هذا نبض نقول جوج نقول تكنا وين تيجانك شرع إذا وأبي أقول يا هاي كتستور كفترة الكل أقول يا هاي يا نسكة ساري anna gana kanna gita le degan ee kibraani ah ee nabad joog waay ayr bala saari en arinta councilka en waxa weeye en councilku dhibaatadan ma qayb u ka yahay mise kama aha councilku ha shaqaysto ha ogaado aan dhilaa mistigaa way councilku muxuu ka shaqeeyaa وحاوي ذاتك كونسل كي ان هاك هاشا قيستو ان وسير للنقضة ما لنك يحب اللي دعنا مساكين تو كل ما تو ما يالهي انو كونسل كو هاشا قيستان بدل نغطة ودقاق جيت هاب هالو وحاوي ذاتك كونسل كا ان ما ملك كونسل كو هاشا قيستان هذا قبر دار اللي بعته كان عضو كونسل كو هاشا قيستو ما ها ان شقله وحا اسكلا كونسل كحيل كهياله ها شقيستان كونسل كو ان وحاوي ان ها لغونا دليلو دباتا كستو كان دعلو روح هاتي تيو عرطاي قفك كونسل كاها انو استوب داوي توقع مقالة محو قبانا يا دادك محو برن لاي يهي كدب لوغا يا حبشكا محلو برن لاي يهي حكومي كسو مالك يا دب لوغا محلو برن لاي يهي sababta la isu dhaxartay maxay tahay maxaa la isu dhaxartay waxa weeye aan dib kuno dadka ku dhaca dheeftan aanu aan cuno ma yeelahayno anagu hadanahay dhalinyarti wiil qaldi ku dhintana ma hayno dadkana waxa la isku councilku ha shaqaystan waxa weeye hay'adaha nabadgelyadu haddii uu booliisku nabadda sugi dembi ka hortagu inuu waxanba sii garto weeye aaway ma rajaaga ninkii haystay maxaa laga shaqeeyaa sababta afar wiil oo serosidista degan ay magaalada ililbent ooga dhigay uu dadkayguna bilaa aqlisanidiisay soga horta maxay tahay sababtaas maxay tahay waxa weeye qofkii aanan rabin minnimada iyo kii gardaran waxa weeye qofkii gardaran in la ogaado ma rajaagu uu doono waxa weeye la sii ogaado arrintoona dhicin dembi ka hortagu waa in la ogaado
ma markay wax dhaal qabaan la warra loona yaak iyo habashida maanta haday lacag kilanka ku leedahay lacagtii la siiyo mulatarigu wuxuu garan ma jirto habta doorkii horena uu ku dhufanay imisa habashiba dhimatay imisa soomaaliya mulatarigu ma garanayo kowsalka lagu baneeyo inti macnaha sharciga u soo goosami wada xabad baa lagu hoggaamiy waxa weeye arrintan inaan kolba dhinac soomaaliduna saasay kolba u yaacay u yaacay yaacay bilaa ficil baatiin maxaad wiilasha yaryara idinla degan kaga hordaysan waxoo meehe halbas aan ku qaadayna hadday nabad joogi waayeen aqligaa ninkii lahaa ee kownsalka inuu dadka u sheego weeye ha u sheegaan kownsalku aad bay dhaliisha u leeyihiin kownsalka dhaliishan iskale waxa weeye magaalada yaan la xukuma yaa qalladanad og yaa dib lagu og kownsalka ogde waxa weeye hoggaanka nabadgelyadu andlamist inuu dadka isugu xidho maayarku inuu isugu xidho waxyaabaha meesha ilaaha ku caytamina horta waa hawl kalaan ka hadlayaay waxa weeye nabadgelyadu inagoo dhan bay dan inoo tahay habashigu hadduu nabadgelyo una rabin aayar baa intii sharciga lagu soo qabto yaa la diri waxa weeye dhowr boosane oo amaara ah oo wax ka maqan una jirin ayaa qalalaasaa magaalada ka wada qalalaasaha nimankaa wada waa la saari waa inu qaad ku weynna macnaha rg warxabadu indhamala inaad idinku dhib samaynaysaan baa la moodi islaam walaal ciyaalkaaga qabso ilmo ku nimankan makala kala yaagta kala xabad intay iska ridaan oo ruux ku dhacdo la aamusan bay barteen aan la aamusin dee isba ka dhex baxa idinku ma ciidankii difaaci baa tiina ma caruurta etoobiya caruurta yaryara ciyaari yaad macnaha halkaa iskaga dhex gelaysan waxa weeye waxaan dad etoobiyaan ah oo yar oonu labadaba suldaan u nahay oonu gacan ku qaban karna inay wax weyn laga dhigo ma aha wax weynaan laga dhigin hawl kale qaar ka dhaha hawl kalea ku jirta hal hawl ay kuma jirto xabashi kibirsan oo boosane ah oo tuugti ah oo inay waxadaan oo soomaalidan faraha badan ee timiday iyo waxyaabaha war soomaaliya ee arrintiina waxay waan markaansanaya waxa weeye soomaaliya dantiina garta dhowr qof oo xabashi ah weeye haddayna qolyahan xabashidii ayna lahayn guddi wax maamusha oo ama diin ku maamusha ama odayaal ku maamusha boosaneega inay iska soo qabtaan baa loo baahan yahay in annaga caasimadanada la rushbo ma rabno ma rabaynlo boosaneega soo qabta waxa weeye diin bay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin waxay isku qabtaan bay leeyihiin maxaa ka dhuta waxa weeye dadkan soomaalida aha aan la wareerin waxa weeye wax oday hadliyo diiniyan ku hadliyo warma kuwa baad la dirinaysaan gaaliyo maan soo qabanno oon ku gurno gaadi in yar oo boosan weliba amaara oo dhan ma ah waxa weeye in yar oo boosane ah ani amaara bay eg degan waanu isasoo agmarn soomaalinimo iguma haystaan cidna iguma haystaan waxa weeye dadka boosaneega ee tuugta ah ma rabno tuugta ma rabno gal tuugta ma rabno waxa weeye arrintan waxaa inuu ka shaqeeyo tahay amniga magaalada kownsalka loo madax banneeyo wixii dilana asaga xilkaa lagaga qaado waxa weeye dadkayguna dhibka iska daaya waxaan waanu saarahaynaa xabashi see ugu mudaharaadi haddii ay leedahay dad dembiilayaal ahaa wax iga laayay dembiilayaal ma aha oo koo dadkayga mar walba inaan dembi hal dembi uu dadkaygu leeyahay ma jirto waxaan hala saaro
هلا قبطو طلابا هلا قاضو واسيدان ننو حباشيو بوسنية لو ما تشوجين ايو نين كان النبات كو داقين لو قلو ما داقا ايو نبات وانو تعالى هاي وحانو ربنا من نمدى يتوبيان ربنا من نمدى يتوبيان ربنا من نمدى يتوبيان الان داد معناها هرمار كوب هرو سعان ربنا انت صادر عيسانا واحد دادك اللي صادر ايير اينا معناها او جوابتان معها دادك ايقو أربعة واحد كلهم قاتد كيقول وأذوق واحد كوف أرسلني على بعه كيال هيك واحد من اللي كبروا من حبشي وحاول ويلش ينير اتوك تها حب ان وانو قامن هنا قريبا نصاري شرع كان نقول مطهرات يقص بولان بنورن قص يمطهرات بولان أي أي دشوي ان وحا أوي أوي كولياشي أرنتني نات بات كسو صارتان ويجي ما احنا شدون باتيسة تقانان كسو صارة ورقة دي اللي ارتايسين او انه نبات بان ربنا اذي كان نغو مسولة اذي كان نغو مسولة انه اذي كان اذي سكنا ما نسكع لنا ما نسكع لنا حابا شدا ها كسو صاران ان وحاوي هلقا سو صارو een kan laga xilkaayna waanu garano waa dalay heego soo abaabulsho waran doona heego meen soo abaabulin boosana weeye haway cid abaabulsho ma jirto sagaashan sana lay dilay wixii dhacay yaalafal wixii dhacay uu dhacay een marka wixii dhacay uu dhacay anaga in sana la dilay hadaan ku ilaado xabashaa oo xabashu bay dilay saga waran ma oran karo إثيوبيا ما أنت لقى بلاهو إدول وحي ما أنت كذا بيجون بدم بجلوقري هلا صاروا حوي عد النبات تجيجا يهور مركز الصومالي الجديد ما حد بيجي حتشوجي أما تلك من جيو أما ما يجا تكتو سببته نم كلا هو أرض محيطه سببته يكو نعلى بودك يا لا كل بلا من الدين عوجو أرض إنسان وعيته كبر المحيطه لماذا أوران لك أنت أنكو قبا كرنا هدي عينا نبذ ربين هدي كلي عيد معنا عيد إذا دات كيغا قلد اللغو مالاين هايو دات كيغا حبت بادا شتي أرنتين أن دات كان إيا السوقين تا المالا كدشانا اللي قرنينين قراء الله آي هوف إلتامينا هوف إلتامينا وحقورونها أوير أوي ويانا لكن ديمه وعبد كحسن ترى منها لكن ديمه استي كيش على هيك قال لي يك لقى قب نعلى بوتيال كنده وحوي دت كيجا ونين أن كفر الصنم ما إلى أن كفر الصنم ما دت كلا وكل ولب دت كلا دي بعيا إنه كوار نقل نقله كوا هو حلاه سواد ال قارم لا لا يحبشي لا maalin kiyego dadka dhintay iyo intay makala kala yaagu yimaadeen 800 oo Soomaali ah jigjiga ku dhac dhimatay oo aqoon yahmiina haway dadkayga la wareerin dadkaygu midnimay rabaan Itoobiyaanimadkay rabaan cidda macnaha wax kala ka dhax wada ee qaladka wada ee maxay wada waa 12 nin oo habashada xitaa ma adlaha 12 nin oo habasha وحاوي باقي ينكره تي وران باقي وران لقى أن كل أمسن دت كي يقال لهم الله ينهيو وحال لا يتشلن كإذا ما ذا هستا إلا كهذا نقدر حصار حتى دت كنا نبض نقول تشوجنا أما نسكع لنا أنا قانا قري وذين بنا دت كنا قول تريري وأمرال كانوا شيء وحاوي إلا كم كلا كلا ياك كت أنت حبل سكسيان إني دارو البهوية برارته مي يلهنو إن أي هو يبرر رتم رملة بنار ولبا وحار رملة إنه ضد كنا جو ميل جارو يتبين لي مت كنا جانو إلى شنو مر رملة إنه ويل جرا مرتين إنه حال مر عنو كأنت كوكا ما كرنو إنه سكو كنا والوالا مر رملة كل الله كلا بهردر ما نسكو كوالا كرنا بهردر نسوا مالي أدور رش بيو سو على سو قالا بهردر هادو نسوا مالي
hadduu maxay meesha oromada hadduu kilalka oromada nin soomaaliya rashbaayo uuna sirasiraad u noolaanaynin ha la qabto sharcigu mid ummadda u dhexeeya weeye mid macnaha etoobiya qoomiyada leedahay maaha qoomiyada etoobiya oo dhan buu ka dhexeeyaa sharcigu mana yeelahayno sharcigu wuxuu ka dhexeeyaa qoomiyadaha etoobiya oo dhan boqoliyo lix qodob ummaday u simayiin waxaa weeye kilalada kale waxaana ku samaynaynin nin ila degan iguma samayn karo iguma samayn karo qaladna ma rabo waxaan leeahay waana meeshay ka hortag waa kownsalka magaalada kownsalka magaaladu dadkiina shaqadii uu ka wada caydhiyey mana shaqaysanayo soomaalida dhibkeeda eega waxaa weeye arrintaas ha laga hadlo kownsalka magaaladu ha shaqaystaan qofka dhibaatada kicinaya ha la qabto ha la qabto hadduu maamulka yahay ha la dhaho maamul oo ka daa kownsalka kownsalku seeba dhibaato kasta uu ogaan waaye inuu hoggaanka nabadgelyadu sida ciyaalka xaafadaha dhex horta ma aha dee ma aha kownsalka magaalada ayaa shaqada leh shaqooyinkoo eega haddaan ruux daaweynaya ma booliskaan iman mise kownsalkaan iman kownsalkaan iman dee waxaa weeye arrimaha kownsalka ha qabsadaan shaqadooda kownsalku ha qabsadaan haddii kale intaasoo muwaadin ah oo shaqo qaban baa jirta kownsalku ha qabsadaan ha la qabto waxaa weeye ha ka yeelina soomaali meel kastoo joogto ha ka yeelin xafad iska dhacda inay wiilkaagii iskaga dhacdo annagu ma rabno inay xabad iska dhacdo ma rabno annagu nabadda iyo waxaanu u rabnaa horumarka cidda macnaha qiiqa wadda ee xabashada kownsalku inuu qabto weeye hadday soomaalidu waddana kownsalku inuu qabto weeye laakiin kumishinka booliska iyo maxayga maxayga inuu dhex boodo waa xaaraan waan garan darkanaagudiin heegu la soo ortitona waxa weeye arrintaas iyadoona macnaha kolba ruuxa keena oo tegay inaan afka ku sii taagno maaha toban sanaa laayo waa onalif maanta ma onalif baa jigjiga kicisay yaa kiciyey dee boosanaaga waa jidkooda iyo qabsada dhee annagu kilalada kale inaanu ka doono diidne waxaa weeye inay annaga uun run aynu isu sheegno maaha annagoo etoobiyaan aha oo etoobiyaan nimadka oo iyo wada noolaashaha jecel baanu etoobiya ku noolaanaynaa laakiin annagoo nalaga adag yahay kuma noolaanayno annagoo macalxamaalkana dhex degano aan jabaanaadiga maqli jirtan xamaalka naga adag inuu macnaha halkaa noqdo ma rabo waxaan leeyahay arrintu way qabowdahay laba xabadood baa dhacay wiil baa wiil tuuray waxa weeye arrintaasoo dhan arrin dhibaatii ma taagno abagadhaygood maxuu la dhaawaxan nimankan maamulee waaweyn ee nimankan xabashadii ay odayaasha ka ah waraa nimankiina may joogayaan mise ma joogayaan haddii ay noqon weydo ayar sharcigaa la mariyo sharcigaa la mariyo haddii aydan maamulka garanin maamulka annaga nagu soo wareejiya annagayna toban daqiiqa ayna ka dhacayni xabada xabad ma rabno annagu disha soddon sanaanna kilalkan xabad ay nagu dilaysay soddon sano ayay xabad nagu dilaysay ilina lagaga ay baadiye in lagaga faa'idaysto soomaalidii baa kacsan ma kacsanin ma kacsanin inay xabashi lagu qaldamaanaan ogolayn inay orom lagu qaldamaanaan ogolayn inay tigray lagu qaldamaanaan ogolayn inay dhammaan etoobiya lagu qaldamaanaan ogolayn laakiin waxyaabaha la rabo dadkaygu dad bisil ma aha arrintan waxa weeye siyaasiinta shaqada haysato ummadda ha ka qabato haddii kale kuraasta ha noo bannayso ciyaalkayga dhaaraawab eega shalay buu aqoonyahan dhimanayay haddayna dadka kale qaban karin ha noo bannayso xabad ma indhay leedahay male magaaladu ma taqaano xabad jigjiga way iska ordayaan ciyaalku way ku dhici marka waxa weeye batalay ciidanka makalakalayaaga waxaan uga digahayaa oon mar koobaad iyo marka labaadba uga digayaa inayna xabad iska ridin sunta indhaha lagu rido sunta indhaha lagu rido waxaa weeye marna dadka naga inay macnaha
dadkayga in la iska dilo ma rabo, inuu ku dhinto ma rabo, nin macnaha waxaana kala qabanaynin inuu inoo taliyo ma rabno. Waxaa weeye waan ka saarayna qofkii aana macnaha war councilka magaalada caway guddoomiye qabalayaashii shaqadu salkay ka bilaabataa guddoomiye qabalaha loo yeedho. Maxaad qabataa? What do you say? Maxaad qabataa? Shaqadaad qabato maxay tahay? Sababta isulayn magaaladu maxay tahay? waxaa weeye haddaad nidaamka sharciga garanaysaan, haddii aylan garanaynin dadka aan la laynin, dadku u hogaamin annaga si fiican, anigana oo lixaal ahaa si fiican u hogaamin, oyna cid hadlaynin, cid baan hadlaynin. Waxaa weeye dadkayga eega mid baa hadlaya war soomaalida weeye, war soomaalidu waa masaakiin la bikro jabiyey, la garaacay 10 nin oo liyu boolsu cabdi wax geysaa kilalka kaga tegay. intii kalena sidii loona waa heegaysaan. waxaa weeye dhibaato total. anugu waxaan ka xanaaqay dadka miririg leh, xabadna ma dhacayso jigjiga hadda saacadan, laakiin ciyaalka miririg leh ciidanka ma kala kalayaagaana dabeecaddiisa waan aqaanaa, way iska ridaayeen. inayna ridin baan oga digi waqtaa, inayna ridin oo dadkayga la mideeyaan jeclaan. dadka qaarkii xabadda inuu ridoon maaha, ma kala kalayaagaa ridahaya. halkan hor fadhiyo waa xafiiskii xarunta xisbiga magaaladii, waad aragtaan. xabadda maad maqashaan horta, ma kala kalayaagu iska ridi, kuweenna kalena way iska ordayaan. waxaa weeye intii ma kala kalayaaga lala xisaabtamo ama dadka halaynina dhallinyarta ordaysa inay laayaan maaha. dhallinyartu ma garanaysa xabad, ma reer jigjiga nabad bay ku barbaareen, ma garanayaan, way iska ordi. waxaanu ka naxsannahay oo nuqoomamaynaynaa reerihii ay ciidanka honaalifta iyo isku dhex leynayaan ciidanka liyu booliskii ee adhigooda iyagoo xaraysan ay ku dhacaysi, oon inaan xal u raadiyo xilligay gaadho aan rabna. waxaa weeye waxaa weeye marna kama yeelahayno ciidanka ma kala kalayaaga. in ciidankii liyu booliska ahaa deegaanka idinka leh mar kasta ma kala kalayaa seeb idin soo dhex geli naga jooga, ma shaqada haddaad qaban laadihiin maxay tahay? shaqada aad qaban laadihiin wirelesskan aanu ka isticmaalayaan, shaqada aad qaban laadihiin ee macnaha aad idinkii kilalka u dhashay aad qaban laadihiin maxay tahay? cid kala qaban war cabdi baa mida ayada idinkaga fiicna. ciidanka ma kala kalayaagii weligii muuna soo dhex gelin, hal ruuxna xabad laguma dhex gelin magaalada. waxaa weeye magaalada hala macnaha dadka ciyaalka hala dhaho war sidan ma aha. waxaan aroortii baan dareerinaynaa aqli ha loo sheego ciyaalka yaryada iska horda xabad ayna ku dhicine. ana ciyaalkaygi waan haraystay, inayga ma ordayso, laakiin ku walba odhinto oo soomaali ah ama ku kastoo itoobiyaan odhinto oo walaalkay inuu qaldi ku dhinto ma rabo. xal baan rabaa, mid kasta suudaan baan u ahay, ka garta daran iyo kaan gardarada lahayn. waxaa weeye dadkayga ha la mideeyo, arrintaas ha la bogsiiyo. haddiiba lacag loo ballan qaaday oo lacagdayday hayaan, lacagta dowladda dhexa soo dhufto. annaga inta nalan kilal walba intiisa uu qaatay, kuwa nagan orome ay soo rartay yaan siin inta nala, xitaa ma siin kartid mustafow, nin xabashaa 100 riyaal ma siin kartid. kuwa naga la soo raray baan siin, kuwa bulbalayti laga soo raray baanu siin. annagiiba biyo dhanaan ka kabanayna oo highlandi ka gadan la bejeedka nagii, xabashi lacag looma ballan qaadi karo, waxay ku kibirtana looma siin karo. deegaankeeday ku leedahay bejeedka qaydhin baan ku qaybsannay. wasiirka maaliyadda hadduu yidhi inta inoo soo raacay inoo sheega, heer federaal baa inoo kala qaybisay system iyo sidii loo kala lacagta loo kala lahaba loo kala qaybiyey. kama yeelayno cid macnaha hadday istiraahdo ay beenbeen iyo ku bumbumis tani adisaomina iska tegin eega markay lahaayeen far kastana waanu fahmayna. waxaa weeye arrintaas annagii aanu afkanagu naga qalalan yahay, hooyaday ka oman tahay, ummadda bajeedkeeda ka oman tahay, kolla inuu xabashi dhadhamiyo oo lagu sasaomee
xoog baa lagu sasabay dad baa naga xidhan dad baan dembigii hore loo haystay cin loo qabsan kara ma jirto dembi dembi cintii dembi lagu hayay fidio iyadoo dad gowrici lahayo sharcigaa la mariya maxaa loo joojin laakiin aan la iska hayni arrintaas waxaan leeyahay dadkaygow waxan waa wax macnaha aana waxba ahayn waxaan waa wax macnaha kibirsan oo intaa lacag soomaalida kaga ruux inaan cid kasta ka cabsanaynay baratay cid kasta inaan ka cabsanaynay baratay war cidna kama cabsanaysee boosaneega wadnahan ku dhufan xabashigana magaaladaana soo gelin boona sharciga laakiin hadduu ilaaliyo isagoo sharaf luuyla deganan ma yeelahayo mar kasta cadaaladdu ha sarrayso kuma sasabayna xabshida nala degan lacag iyo waxbaa laga dhacay annaga imisa la soo dhacay qaladkii uu dhacay yaala fal yaala fal oo nalif iyo ciidanka makalakalayaagi maxay isu laayeen ma eega ma isku haysanaa waxaasoo kale un dabada ka raacay way dhacday yaala fal yaala fal laakiin qaldi in lagu kibro annagu ma rabno dadkanaga in la jahwareeriyo ma rabno siyaasiintu ha shaqeeyaan siyaasigu waxa soo socda ha garto ha ka sii baraan dego kumanaa kun oo soo socotaanu garanaynaa siyaasina manin iskuulkana lixaad baan dhigannay kumanaa kun oo itoobiya macnaha dad waxaan naqaanaa markay waxa rabaan dhibaatada wada dhibaatada wada cid kasta macnaha soomaali maanta fariyo kuma leh laakiin waxaa weeye koonsolku ha ilaaliyaan dadka ayagaa mas-uul naga ahaa ayagaa oo dembi koortagii ahaa ayagaa magaalada degan koonsolku ayagaana maamula haddaan arrinta nabadgelyada cabdicaadin u tago waa qalad waxaa weeye xabashi kasta andi laamista in laysugu xidho maxaa u diiday aga andi laamista in laysugu xidho waraa siraasiraad yeelo laakiin kolkaad adig anu ma dhimanhayo qorina waan haystaa haddii laysoo maagana waan iska celin laakiin dadka dhimanaya waa dhallinyarteenna jaamacadaha ka timitay eaan xabad garanayn dadka wixii dantiisaa laga waxeeyo xabad indhama leh isku soo wada dub waxaa weeye koonsulkuna shaqadiisa ha galo hadda sukuurita ha diro saa u kala furfura saa ha u kala furfuro sidaa ha loo kala furfuro ha la diro waxaa weeye dadkayga ruux dhinta ma ogoli ciidanka makalakalayaaga bataatanba ka saar ka saar booliska koonsalka keliya ha shaqayn kara shir baa la qaban arbaab batanaaga waxaa la odhan ham nabadgeliyo ku garaa laakiin naf ma goyn kartid qabo waxaa weeye in xabad layska rido ma rabno xabad in layska rido ma rabno ka caranka ee macnaha xabad ridi waa caranka waxaa weeye arrintaas xabad iyadoon layska ridaynin waxa layla maagan yahay idinkoo fahmaya inay la kolba deegaankeenu dhibaato galo dukaan ha boobina waxbaa samaynina shalayna ceebbeen lagu ahayd waxaa weeye caayar sharciga aan ku marino boqol iyo lixdan qodob aan ku marino itoobiya dastuur iyo nidaam bay ku midaysan tahay dastuurka aan ku marino ciddii macnaha dembiga marisa waxaa weeye cidna ma aanu xabadoo dhexi baan iska soo dhex maray ninna iguma waxaynayo laakiin ciyaalka yaryara dhagaxa ku tuuri makalakalayaaga dee makalakalayaa baan aqaanaa xabad bay tuuri shalay bay wiilal ku dhinteenna aqoonyaamiini waxaa weeye dadkaa loo taliyo koonsalku shaqadiisa ha qabsado koonsalku qabalo walbaba ruuxii diblowga ha la soo qoro ha la soo qoro diblowga ha la soo qoro maxaad ka shaqaysaan qabalo muxuu ka shaqeeyaa qabala muxuu ka shaqeeyaa horumarkaa ka shaqeeyaan xabashiga jigjiga ku ordaya war qaal qashinka naca la aabaha ku yaala ayoonaygu dhalay midhnaante indeenow jigjiga seed soogu waali aga seed soogu waali wishaa baa tahay maatiraadi kolkoraba seebu keliyuhu soogu waali soomaa dowladda garabeeshin u ka heleen wuxuu soogu waali ye waa middaatay garabeeshinuu dowladda ka helay bu isku waalayaade isma waali karo
anuu baabili soo soomaali burka ma oran kulama dhex tiriri karo dee xiniyo aan leahay war aqliga yeesha aqliga inaan yeelanno oo in waxa weeye annagoo itoobiyaan ah mar kastana annagoo itoobiyaan aan leenahay yaanu wixii nagu qaldan abiye arrinta amaaraaga inaad waaj ka soo samaysaan rabaa doctor abiye nin fiican baa tahay nin itoobiya si nabadaha inay annagu laamida tahayro u guban anaa jecel oo aniga qofka keliya dimuqraadiyada jecel baan ahay laakiin maxaan rabaa in ay macnaha qas iyo lab kala keenaan kuma jirto dimuqraadiyadda inaan dad macnaha dhagax tuuro dad macnaha aan guryo gubo boobo kuma jirto ciddii boobka iyo orodka iyo wixii rabta waa qoomiyadda amaaraa kilal bay leedahay waanu ku cambaaraynaynaa kil meel kastana way degan tahay hadday nabadda ku dhaqayn weydo itoobiya xaafad kasta way dhex degan tahay xaafad kasta way dhex degan tahay hadday nabad iyo sirasiraad noola joogi waayeen ayaga yaqaana wabilaahi watafiiq arrintan wax ilaayo hadda wax dhintayna ma maqal wax dhintayna ma jiro waxa weeye laakiin waxaan ahay maadaama ilaalin waayeen kuwii dambi ka hortaga ahaa shaqadoodii oo inay ka hortagaan ahayd anu waxaa moogi beenaaliyo tugtug dhalay baad ahay arrintoodii maadaama dambi ka hortaga iyo sirdoonka iyo waxay u taallaa duqa magaalada intaasay u taallaa annaga in nabadanada la ilaaliyaan rabnaa in sharaf aan ku noolaanaan la rabaa inaanu maanta wax hagaajinaan la rabnaa ma rabno qaylo iyo marka good night kolleyta waan barhgo sana andhahoan dhabi dad waxbarta